simane mor deetana markaasan beejkii labaadna halkaa ka dhigay markaasan waxaan ku dhigay sawirkan la sheekaysanaya dadku waxay moodayeen inuu qofkii hortaagna sawirkan la hadlayay weliba fartana waa ku fiiqayay maxaad moodsan sawirkan waxaad moodsan xitaayna fartan ku fiiqayay waxaan ku lahaa faarax faarax jiifka maan lidin jirkay waan ku tabayay jarka ha iska xoorin wajahaatan caashiqa oo hadalkii war haystuurin war ha dhicintii aan ku lahaa faarax jiifka maan lidin jirkay waan ku tabayay jarka iska xorine ujihaatan caashaqa u dagaalan jacaylka waan isdilayaa xal maahee waan isdilayaa waa maxay waxaan moodayaa inaan saacaddi joogo oo ii hor joogaan moodayaa sawir baan la dagaalamaya la sheekaysanayaa faarax jiifka maladiin ilmadu labadaasaasa iga leedahay tiraq dirac binkiya ayaan xidhnaa diracaygu intaasoo dhan waxaad moodaysay in saliid lagaga daadiyay ilmadeeda ku daadanaysay heestaa markaan samaynayay dhibaatadii ay haysatay because sidii qof hor fadhiyaan ula sheekaysanayay sawirka oon ula hadlayay deetana oo hin baan fuuray rekoordkii cajiladii hortayda ahaa ee heesta ahaa ayaa waxaan bataabtay duubista faarax jiifka maladiin jirkay waan ku tabay jarka iska xurine ujihaatan caashaqa waan soo noqday marka calolxumadiisi waan usoo noqday duni waxaan u jecelahay inaan kula joogon farxad kula jalbibtood ijihaysi hid nolosheed.